maxaa kugu dhacay? waxa waa waxyaabaha mugta mugta niyow, anigu ma aqaane ceeb maa mugta, waxaa ma aqaane niyow. Laba safar galay wixii muslimna dhinac u baxayeen, waxa waaye hilib iyo waxaas bariis iyo dabeen, wixii kale qolada kale iska oo diinta kale haysana, waxa waaye ayagana nacam saf kale galeen, safkii waxaan iska galay qoladii kale. Marka qoladii khalad kareed ha marka hilib waxaa jira hilib ari oo aluminium lagu laabay oo saamka qotsulay oo asaas soo goaybo, inta gacanta dhiba asaas ku suraacayo jilaa baalki inta googoostay, inta googoostay saxanka soo buuxsaday aan wadiska si ilaanay hilib ari mee doofaro qoladii kale aan safkooda la galay shuban wallahi. maalcadee markii la qabanaya cabdixaafid waa arooska, magrabkii waa soo dhameynay, waa soo baxa arooska lahaa meel baradhin aan ku lahaa, haddaa loo mar ah loo shuban ayaa qabanaya marka sankuesa bes dhomara. Marka anigoo hees dhexe marayso qaybta kood, marka aan gaarsiina xaada ay ka cusub, marka xanuun dirin wajirina ana waan adna waxaan sa ilmaha kafkii soo dhaafin, waa celinaya magarad xaalada fiicna haa dhiigga marusa hees dhiigga soo xadas alaayaxay warku ugu daalna maamadii banaanka kuma tano suunka xirinayo oo tabcaaneh indhow intay kasoo jiraan ilaa maxaa jira ii sheeg iimaha garbi aroosika oo garbaxda malacab baan kugu yiri anigu, intaa qaadata ii sheegta baan ku siiyey. Maama waa xanuunsanahay, lacagtii wilma qaadanaya maama waa isku xanuunsanahay. Hadda waxay tahay or iska badaa xanuunsan tahay, waa imaaday gurigeyga, imaaday macawisa xirtay cirigiri maxaa gelinayabo musqul lagu jiray, musqul shifeelan galaa xanuun, calooshan darbi ku qabtaa, dabadan darbi ku qabtaa, meela alwaxaan dhaa ilaahay hooye, ilaahay hooyooyinkeena dhaaf foosh inta ay ka marayaan, aniga awa xanuunka ma jirkiaba aan waxaan ka marooyna, dhibaato ka marooynaa hooyadii kaba caloosha qof ku nool ee soo riixays ka maran, anagana waxunoo biyo aan riixa oo xanuun nagu hayo aan tabcaan lahay feelan ku jiraa. Marka gaaya marka telefon isaga hadlo ana tabcaan ahay waa rafinaya, markaas alaaloo kubariya iga soo baxo niyo aa dhamaysta, waa dhamaysta telefon ku hadlo sawaalo qofkaada iga dhowaana haa oo telefoon ku hadluya wallaahi oo sii baxay aan suwaagsii siibaye darbiga dhan waxaa sadaay maxaa cunugan hurud muu cuno hurud biyo intu qasti mu hurud ku cabe jaallo waya darbigii dhan laak waxaa ceebta ka taagneed markaan soo baxay oo aan soo dhaqday darbigii dhan waa laysan yahay ninna meesha feelay ugu jiraa magarad isigooya anna waxaa ninkaa arka waxaan le ilaa ka baxa soo bixi lena wixii arkaa mugta dagusha ilaa meesha ku shubmayo wax jaalo meesha dhigu leeyahay magarad meeshaa qabsatay aaga dhan baa iga xirtaa soo laminaato alla iga asasiinaato wallaahi foolo soo martay lacagta isiyaan hadda haddii oo la dhaho niyo weliga allaha doofaar mucunta ma ka dhaalin kara hadda laakiin waxaa ku macaana baalka basbaas saa inta ku dhahday wuu asaas guaye salabi saa cunaan layaabe markaas yarkii DJ-ga iyo ahay agtay fadhiyaa ninka loomadoa meesha fadhiya oo asnti soo qaatay marka haafu sore geesaan iska fiiriyey halkuusan soo qabsado marka jilaace oo ku rita adada calooshay taagan soo baxay wallahi inaan biyo kushaa xaafidow meesha u socda calooska u socda aadayna meel dheer waaye langaanta meel dhaan kasoo tagay wallahi anoo tabcaana imaaday kursi maadiya dii gaariga aan haa laakin waa meel fog waaye gaariga waxaan ka elinaa marka meel jug hadaa jugsi waa iga fakanaa barad magarad wixii ilmi ay soo daadanaya ilmi asnaa isbitaalka la gaar aa daadanaya magarad ilaahay mataqaana aamus soo ku baryaa aamus sheegaga cadagilow
marka baabuurkii inuu godkuna cagiil celinaysay sababto waxa waaye kafka ay furmi rabo waa celinaya ma garata caafidow carabtu waxay dhahdaa laa tusibi ficil qeyd walaa yajibu min shari daaqil biciid waa kheyr hafana shar madaa carab maray kheyr hafana shar kuma timaadee mida gatana cabdixaafido waxaan umaleynaa inay dhahaan laa tafcal alkhayr shara maa yagiib may taas way qaldan tahay ma shara maa lagii ah cabdixaafid maxaa ku dhahaa inuu saxafiya tahay maa kuula shara maa lagii maa gaa meesha soo galayso be wixii ma inay ku dhumaadaan masaarida jiimka gaa bay u akhriyaan masaarida ha laakiin laa tasawi ficil kheyr walaa yajibu yajibu waa yajibu laa tasawi ficil kheyr walaa yajibu min shar daaqil biciid qofkaas gudihiisa dhexdiisa asxaan ha ugu sameynin dalmar noo jooga saacadan arkaya marka sheekadan ku waday marka had xaafidow waxa waaye adduun waan soo marnay dhibaato soo mar waxba soo marnay waxaa dhacday anoo gaarigay wataan ed sarid anoo maraya gaari brobox igu horeeyo laba nin gadaal saaran tahay iyo ninkii darawalka ah iyo nin kaloo shirka la fadhiyo ninkii darawalka telefon isagaadloomo hoona u yeeriyaa tati waad ka sheekaysanaya dhinacamka ima siinayo hal mara janis tele ka horba orday aan gaariga ka horgooyey markaan ka horgooye waxaa hoona yareen buubana buuba korka buuba ilaa nimanka askar waa moogaane midaa soo dega marka oo soomaaliya oo qabiilkiisaan sheegayno soomaaliya marka baal dharbaaxo ii jiiday brother waxaan dhahay nin fanaano la yaqaano ah magaalada laga yaqaan ah haddaa walba igaraacis gaari gudaha aan wada galno mida katana magacaa u dhahay iidleere iidleere osaana ma kuir badan tahay brother waa ku bari lahaa ceebeen karaamaha iyo qaadan xilligii oo gabdhaha ay soo wada baxayn magaalada soo aadayan waay kowdhe qorax qabowga kowdhe sharafta ay qaadan sharaf baan leeyahaye haddaa waxba wax ugu dhufanaysa ama ijeebeynays gudaha ugu jeebee baaburkeyga gudahaan galnay alaxaala msuro ku dhabeena maka dambo waa gabagabeyna ha soomaalinima ku gabeyna wax kale mashegi kar waa ogyahay hadda oday soomaaliyeed baa tahay dhallinyaraa tahay nin ahlu salaadaa tahay balwad malihiidi waa isognahay caruur yaryaru ilaahay ku siiyey kuwo kale waa soo socdaan ilaahay isku barakeeyo maxaad jeceshahay inaad bulshada soomaaliyeed iyo fanaaniinta kula dardaarantid adoo soo koobay anigo cabdixaafido aniga horta aniga ahaantii markaa iska hadlo ama dadka aan lahadlo asxaabtayda aan la hadlo wixii fan ku jiro intii oo yani inta aqaanood kaley ha dalmar oo kale iyo axmarasd oo kale iyo faaniin badan waxawaaye ilmahoodii waxbarasho way geystaan laakiin waxaan dhihi lahaa marka aniga ilmeyga mar walba waxaan dhahaa baana halaabee haga daba halaabina waddadeeda kaleexda marka maanta waxaan dhahay aniga sheegaan haddaan soo gato yacni salaad kuma tukaro sababto waxa waa xaaraan oo meelba aan kasoo ciyaariyo kasoo niikiyo kusoo hees ma garatay marka waxaan dhahaa baanaha raacina jidkeegu jid xun waaye idinkaa idinku irsaaqa intuu ilaahay irsaaqad fiican keenayo iskoolkiina barta wax barta ummadda qalina maanta wax ku qaadanayaan ma garatay qalinkiina wax ku qaata marka alxamdulilah ilmo fiicanoo baaraya ii joogo oo waxa waaye aniga gurigayga dhalinyaro ma imaato waxa waaye waa guri kalo dhinac kalean leeyahay kaasaan tagaa oo muusig laygu tumaa wixii oo markaas jaad cunaya wixii kale dhinacaas aada lakiin inta ilmihiiga bareefadkeyga waaye marka horta weliga dadka waxay kuleeyihin qamriyocunaa fanaama wax laamaa aniga nolosheeda waxaan dhaarika ka mari karaa weligii jaad anaa gada jiray weligii jaad ma cunin oo ilaahay la og yahay
qamrina ma cabin oo ilaahay la ogyahay, sigaarna weligii ma cabin, laakiin waxaa cabi jiray baalo dhoo shiisho. Marka shiishadii waxaan isaga dhaaf, marka maadaama hadda wajida waxaas waa ayda keento waa joji si aan yani beerkii oo wax ugu buuxsado. Mida kata waxa waaye shiishada moogta anaga ragga iska caadi, laakiin dumarka xoogaa waxa waaye dabada yareysa markii.